qatar ayaa khamiistii beenisay inay qorsheynayso inay ka baxdo golaha iskaashiga khaliijka xilay isku darayso inay xusto sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay hogaamintii go-doonnaed ee sacuudiga iyo xulafadiisu. Si kastaba ha ahaatee, qatar ayaa sheegaysay inay dadaalka ay waddo saddex ka mid ah lixda dal ay xubin ka ahaayeen golaha siyaasadda dhaqaale ahaaneedna lagu hogaaminayo. Qatar ayaa keentay inay dalka gobolkaas ay shaki gelinayeen su-aalana iska weydiinayaan ururkani. Wararka ka soo baxaya inay qatar ay ka baxdo golaha iskaashiga khaliijka ee fadhigiisu yahay Rayan, islamarkaasina la aasaasay sanadkii markii 1981, ayaa tallaabooyin dhowr ah xoojinaysa caasimada khaliijka iyadoo ay diblomaasiyiinta iyo dadka siyaasadda ka falanqooda ay sheegayeen arrintan inay suuragal tahay haddii ay qatar ku dhaqaaqdo. Warbixintan sheegaysa in qatar ay ka fikirayso inay ka baxdo golaha isgaashiga khaliijka waa kuwa aan sax ahayn, zal iyo raatoona lahayn, dadka ka walaacsan, kanan iyo jabsan, kala jabka ku yimaada lixda gobol oo ay jaar ahaayeen rajada dhiirigelinta shacabka lixdaasi dal. Inagoo gaarayna sanadkii saddexaad ee hogaaminta sharci darrada ah ee sacuudiga iyo imaaraadka carabta iyo sidoo kale bahrain ayaa gelinaysa, qatar ma aha wax lala yaabo inaan dadku ay shaki gelinayaan mas-uaal iska weydiinaya golaha iskaashiga khaliijka ee ururkaasi. Qatar waxay rajaynaysaa inay golaha iskaashiga khaliijkaasi uu mar kale uu noqon doono mid wada shaqeeya iyo isku xiriir ah, inuu golahu wax ku ool ah uu noqon doono waxna iminka loo baahan yahay. Isgabedelka badan ee imaaraadka loo eego caqabadaha ku godaameen wajiyadoodaasi, sacuudiga carabeed iyo imaaraadka carabta iyo bahrain oo ay wehelinayso masar oo ah xubin ka ahayn golaha isgaashiga khaliijka ayaa xiriirkooda diblomaasiyadda ku dhaqaale gelinaysa qatar bishii juun 2017. Qatar si kulul ayay u beeninaysaa. Xamse Dabaare, Telefishinka Star.